dhageystow ogow haddaadan halka qaybka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarga meel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galayso ahad ka bixiso qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah musharaxiinta mucaaradka oo go'aan ka gaaray codsigii farmaajo iyo buqareeyay kulankii ugu dambeeyay ay yeesheen qoor qoor Gudlawe iyo midowga musharaxiinta mucaaradka xildhibaano u hanjabay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo una badan beelweynta hawiye kulan u dhaxeeya midowga musharaxiinta iyo madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle ayaa ka dhacay hoyga uu muqdisho ka degan yahay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle ayaa kulankaasi midowga musharaxiinta kula wadaagay fariin ay uga wadeen madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo taas oo ah in musharaxiintu ay aqbalaan kulan oo ka soo dalbaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo musharaxiinta ayaa ku gacan seeray fariinta ay wadeen madaxweynayaasha galmudug hirshabeelle waxayna si cad u diideen codsiga ka yimid madaxweyne farmaajo ee waqtigiisa dhamaaday ee ah inuu la kulmo midowga musharaxiinta mucaaradka Gudlawe iyo qoorqoor ayaa la rabay inay go'aan ka soo qaataan hase ahaatee ayagii ayaa la soo adeejiyey oo farmaajo ayaa soo adeejiyey xanaaqay halkaasi ka dhashay sidoo kale ilo ku dhow kulanka dhacay ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen cabdiraxmaan cabdishakuur oo isaga baxay kulanka kadib markii qoorqoor iyo Gudlawe ay ula yimaadeen musharaxiinta fariin aan ka tarjumaynin mowqifkii ay ka sugayeen ayaga ayaa mowqif laga sugayey markii farmaajo u tageen waa la soo canaantay kadibna waxaa la yiri ila soo kulansiiya midowga musharaxiinta mucaaradka markii ay soo laabteen waxay yidhaahdeen annaga mowqif ma wadno laakiin farmaajo ayaa idii baahan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame fadhiga ayuu ugu istaagay madaxweynayaasha galmudugii hirshabeelle qoorqoor iyo Gudlawe ayaa laga sugayay inay mowqif cad ka qaataan muddo kororsiga farmaajo isla markaasina ay go'aankooda ka caddeeyaan shirweynaha beelaha hawiye ay iclaamiyay isniinta laakiin wararka maanta soo baxay ay sheegayaan in talaado u dhacay hase yeeshee kulankii u dhexeeyay iyaga iyo musharaxiinta ayay xaadireen iyagoo ah fariinsidayaal taas oo keentay in kulanka uu ka baxo musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kadibna sidaasi lagu kala tago si kastaba ha ahaatee lama oga labadaani madaxweyne qoorqoor iyo Gudlawe waxa ay samayn doonaan farmaajo waa ay ka tegi laayihiin oo waa ay ka cabsanayaan midowga musharaxiinta mucaaradkane dhinac ayay ka wadaan xaaladda magaalada muqdisho ayaa aad u kacsan weli dhinaca kale xildhibaanada hawiye oo fariin ka soo diray shiir kore islamarkaasina u hanjabay farmaajo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beelweynta hawiye oo gaaray xaafadda shiirkole ee degmada hodan oo maalmahani ay xiisad colaadeed ka taagan tahay ayaa halkaasi ku qabtay shir jaraa'id oo xasaasi ahi qaar ka tirsan xildhibaanada booqashada ku tagay shiirkole oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay garab taagan yihiin jeneraal saadiq john oo saldhig ciidan ka samaystay xaafaddaasi kadib markii uu ka war helay weerar ay ku soo qaadi rabaan dowladda federaalka soomaaliya senator yuusuf dhegay oo ka mid ahaa xildhibaanadii tagay shiirkole ayaa sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo dadka deegaanka oo uu sheegay inay muujiyeen geesinimo islamarkaasina ay ishor taageen gardarradii dowladda soo qaaday senator dhegay ayaa sidoo kale sheegay in dalkaani laga keenay meel fog islamarkaasina aysan shaqayn karin wakhtigaani in dib loogu celiyo oo aysan aqbali doonin dagaal sokeeye wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda soomaaliya ay weerar ku soo qaado cid kasta oo ka raayi duwan wuxuuna dowladda soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay dib ugu laabtaan teendhadii afisyoone shiirkale waa meeshii markii ugu horreysay kacdoonka looga bilaabay kacaankii siyaad barre waxay caan ku tahay in howl kasta oo laga bilaabo ay guul ku dhammaa maato ayuu yiri dhagay waxaan soo marnay qaybo badan oo ka mid ahay magaalada waxaana aragnay dhufaysyo badan oo ay ku sugan yihiin ciidamo diyaar u ah inay soo celiyaan dimuqraadiyaddii ayuu sii raaciyey xildhibaan cabdulaahi axmed nuur oo ka mid ahaa xildhibaanadii booqday shiirkale ayaa isna sheegay inuu shacabka deegaankaasi ugu mahad celinayo inay iska difaaceen weerarkii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday wuxuuna dowladda soomaaliya ku eedeeyey inaysan lahayn wax naxariis ahi sidoo kale cabdulaahi axmed nuur ayaa sheegay in saadiq john uusan gelin wax dembi ah islamarkaasina uu keliya dowladda u sheegay inay doorasho qabato wuxuuna tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ay u aqoonsan yihiin hogaamiye koox farmaajo isaga ugu tabar yar dadka isagaana dagaal hurinaya ayuu yiri xildhibaan cabdulaahi dhinaca kale senator cabdi axmed dhuxulow dhagdheer oo ka mid ahaa xildhibaanadii tagay shiirkale ayaa isna sheegay in dowladda soomaaliya ay ku tumatay dastuurka islamarkaasina aysan diyaar u ahayn inay dalka ka qabato doorasho xalaal ahay waan ku gumaysanaa ama saraha dhaadheer ayaan kaa duminaa kuuma suuragelayso farmaajow dadkana gumaysi aqbali maayaan ayuu yiri xildhibaan dhagdheer si kastaba ha ahaatee xildhibaanada beelweynta hawiye ayaa u midoobay in ay difaac ka galaan shiirkole fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya jeneraal indhaha haddaad nabad weydo dagaalku waa sharaf ayuu yiri farmaajo ha layska dhacsho
General Yusuf Mohamed Siyad in dacadde oo ka tirsan saraakiisha militarygii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalku uu marayo xaalad adag mana ahan buu yiri wax hadda bilowday runtii xaaladda Soomaaliya meel adag bay mareysa mana ahan wax hadda soo bilowday 4 sano ee la soo dhaafay waa soo socotay ayuu yiri General Yusuf Mohamed Siyad in dacadde isagoo la hadlay warbaahinta ka yeen ayuu yiri waxaad ogtihiin weerarkii Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame waxaad ogtihiin weerarkii Cabdi Khaydid waxaad ogtihiin weerarkii Haanta Dheer waxaad ogtihiin weerarkii Bariire waxaad ogtihiin weerarkii madaxweynayaashii hore ee dalka iyo kuwa kale badan oo ugu dambeeyay kii General Sadaq lagu weeraray marka dadkaani xamar degan ayaa dad dowlad jecel ahi maahe ee dalka mar huru meel qalad maray xukunkiisu iyo mas'uulkiisu uuna galay gacan shisheeye ayuu yiri General Indhaha ayaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka General Maxamed Tahliil Biixi ilmo adeer la yahay farmaajo ku eedeeyay inuu madaxweyne farmaajo u qaabilsan yahay fulinta howlgallada isla markaasina uu hoggaaminayay sida uu sheegay weerar hal habeen ka hor lagu qaaday General Sadaq Indhaha General Indhaha ayaa sheegay in General Biixi uu yahay taliyaha qarsoon ee ciidanka xoogga dalka sidoo kale waxa uu sheegay in General Biixi madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda Nisafaad Yasiin Haaji Daahir ay burburin ku wadaan dalka sida uu yiri hay'adaha dastuuriga ahi sida baarlamaanka golaha fulinta iyo madaxweynaha intaba cid sharciyad haysato ma jirto waxay ku fadhiyaan sharci darro iyo afgebi waxay ku fadhiyaan dulmi iyo hantida ummadda oo ay boobayaan oo canshuur ku sheegayaan waxay ku fadhiyaan wax ka baxsan maamulka iyo xitaa bini'aadinimada ayuu yiri General Indhaha waxa kale oo yiri shacabka reer muqdisho waxaan leeyahay naftiina maalkiina iyo cirdigiina difaacda maanta ninka meeshaan joogo waqtigiisa waa dhammaaday 4 sano ayuu ku ekaa wuu diiday doorasho iyo nidaamkii uu ku yimid General Indhaha ayaa tilmaamay in dagaalka uu sharaf yahay mar haddaad weydo sida uu sheegay nabad amni maamul iyo ixtiraam dagaalku waa sharaf haddaad wax kale weydo dagaalku waa sharaf haddaad nabad amni maamul iyo ixtiraam weydo dagaalku waa sharaf dagaalka hadda la galaayo sharaf waaye ayuu sii raaciyay General Indhaha hadalka General Indhaha ayaa imaanaya xilli saraakiisha iyo ciidamada dowladda lagu eedeeyay inay siyaasadda ku dhex milmeen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee muddooyinkii u dambeeyay dalka ka jiray ayaa waxaasi culaysisay muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo General Indhaha waxa uu leeyahay dagaalka waa sharaf reer muqdisho ee isku dul kiciya dadkaani afgembi ku jooga dalka dhinaca kale taliska ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa amray in la xiro 7 ka mid ah ciidanka booliiska degmada hodan oo habeen hore laga soo xiray gurigii taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka banaadir sadaq john kuwaasi oo la geeyay aagga shiirkole 4 oo ahayd markii ay shaqaaqadii bilaabatay ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu sheegay in ciidanka oo deganaa meel u dhow guriga General Sadaq oo ku yaala shir kale uu yimid generaalka oo watay ciidamo badan kadibna uu ka qaatay mobeeladii General Sadaq ayaa markaas kadib todobada askari u sheegay in uusan diyaar u ahayn in uu dilo ama uu hubka ka qaato maadaama ay yihiin dhalinyaro uu waqti badan horay u geliyey oo uu taliyahoodu ahaa hase yeeshee ay u tagaan taliyihii soo diray uuna sheegay in uu soo fasaxay taliye Sadaq wuxuu sidoo kale u sheegay in mobeelada ay gacan amni ahay ku jiraan isla markaasina ay mar kale soo doontaan haddana uu sababo amni ugu reebay taliyaha ciidanka booliiska ayaa askartaani markii ay u tageen amray in la xiro waxaana lagu eedeeyay dacaayada amni maadaama ay ka soo tageen goob ammaankeeda lagu haleynayay weliba iyadoo aan wax dagaal ahi dhicin waxaa sidoo kale lagu qabsaday sababta aysan ula dagaalin markii ay u yimaadeen ciidanka Sadaq John gabi ahaanba xabsiga ayaa la geli xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda degan balse waxaa weli jira jawi colaadeed oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee xalay dowladda Soomaaliya ka sameysay saraakiisha qaar oo ay aaminsan tahay inaysan diyaar u ahayn weerar ka dhanahay Sadaq John calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid